calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar goobta ka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fariintii sheekhu malo ka xanaajisay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo baraar weyn ayay ku abuurtay fariintii sheekh maxamed abdi ummal madaxweyne farmaajo mucaaradka iyo shacabka soomaaliyeed taas oo kaga hadlay xaaladda soomaaliya hadda ku sugan tahay oo aad u cakiran sheekh ummal ayaa madaxweynaha waqtigiisa ka dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo si maldahan ugu baaqay inuu iscasilo si uu dalka dhibaato ugu horseedin ma uusan magac dhabin shiiqa farmaajo hase yeeshee waxa uu si sarbeeb ahi ula hadlay madaxda weli filla soomaaliya ku sugan islamarkaasina kursiga isku dhejinayso muxaadaro culus ayuu ku garbaashay islamarkaasina sheegay qof kasta ahi madax ahi oo kursiga isku dhejiyo qofkii xagtin soo gaarta inuu asiga mas-uul ka yahay asigoo qaawan oo ilaahay hortiisa istaagan la weydiin doono su-aalaha iskaba dhaafay dad badan inay ku dhintaane sidoo kale madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ayuu ku dhaga hadlay iyagoo u dhaqmaya si aan munaasib ahayn waa qaabka uu warka u dhigay sheekh ummal islamarkaasina sarbeeb u dhiibay ayagana mucaaradka iyo shacabka soomaaliyeed ayuu la hadlay sheekha islamarkaasina shaaca ka qaaday in loo baahan yahay gacmo isqabsi la sameeyo islamarkaasina soomaaliya loo wada istaago haddaba falcelin badan ayaa ka timid madaxweyne farmaajo oo aad uga carooday sida la sheegay fariintaasi sheekh ummal u soo diray xilli hore loo ogaa in ay fahamsanaayeen labada dhinac islamarkaasina khudbaddiisii ayuu kaga hadlay xaaladda qofka marka uu kursiga isku dhejiyo yowmul aakhir wax la weydiin doono si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa iminka qalqal xooggan ku sugan maadaama muddo bil ahi oo kursiga si sharci daraa isaga fadhiyo islamarkaasina dhiig fara badan oo ku daatay dhinaca kale midowga musharaxiinta oo war cusub ka soo saaray wadahadallada roobley ayaga u dhexeeya afhayeenka midowga musharaxiinta daahir maxamed geele oo war qoraal ay ka soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba wadahadallada ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee maxamed xuseen rooble daahir maxamuud geele ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka musharaxiin ahaan inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si xal looga gaaro doorashada dalka musharaxa ayaa yidhi annaga oo ka duulayna mabaadi'deena in arrinta soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xallin karin waxaan soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka si arrimaha murugsan ee soomaaliya xal waara looga gaaro ayuu yidhi musharax geele si kastaba hadalkani ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo uu shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ku soo dhammaaday fashil kadib markii la isku mari waayey qodobo qaar ka mid ahi oo miiska lasoo saaray musharax ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xallin karin fagaaro kale loona baahan yahay in lasii wado dadaaladii socday iyo wadahadallada islamarkaasina miiska wadahadalka laysugu yimaado dhinaca kale guddoomiyaha gobolka hiiraan oo safar deg deg ahay ku tagay feerfeer guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayti cismaani wafdi oo hogaaminayo ayaa goor dhoweed gaaray degmada feerfeer ee gobolka hiiraan wafdiga guddoomiye jayte waxaa qayb ka ah maayarka beledweyne nadar tabaax maalin guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maadeeye saraakiil ciidan iyo ganacsato wafdiga waxaa soo dhoweyn heerkeeda sarreeya gudaha degmada feerfeer ugu sameeyey qaybaha bulshada degmada iyo maamulka degmada feerfeer soomaaliya guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa degmada feerfeer ka dah furi doono mashaariic horumarineed islamarkaasina dadka deegaankaasi u baahan yihiin si kastaba ha ahaatee deegaanada ay maamusho hirshabeelle ayaa ah mid aad u liidatay islamarkaasina wax maamul ah qaarkood aysan ka shaqaynin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlay haddii ay ka tanaasuleen barnaamijkii ka baaqday islamarkaasina hanjabaad culus u soo diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday sidoo kale dhallinyaro ka soo jeeda somalilan oo bannaanbax ka dhiga darjiga daasoon islamarkaasina xabad lagu kala eryay kuwaasi oo ka soo horjeeda boobka oo ku haayo xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo aqalka sare ee reer somalilan kuwaasi oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo boob xooggan uu ku haayo aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ahna guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay dibadbaxa ay mucaaradka qorsheeyeen inay ka dhigaan muqdisho ee mar kale laga baajiyey
dibad bixii lagu ballansanaa inuu daljirka dahasoon ka dhaco maalinta sabtida ahayd ayaa qabsoomi waayay kadib markii ay musharaxiinta habeenka sabtiga soo galaysa sheegeen in ballantii looga baxay maadaama ciidamo badan lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho isla markaasina farmaajo uu ka cabsaday in halkaasi afgambi lagu sameeyo madaxweynihii hore Soomaaliya wuxuu sheegay in burburka ay haatan Soomaaliya ka soo kabanayso ay sababtay ciidamo ay ku milmeen siyaasadda wajiga ay leedahay iyo sida ay u tahay waxuna laga haysto xusuus xun oo laga sheekeyn karo ayaa halkaasi ka dhalatay arintaasi waxay muujinaysaa dooda musharaxiinta ee ah cidda amniga sugeysa iyo arinta ciidanka ciidamada ay noqoto qadiyada xal laga gaaro maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo si qaldan u adeegsanayo ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina ciidamadii oo idil ayuu adeegsanayaa arrimo siyaasadeed burburkii horena sidaas ayuu ku dhacay isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri dalka wuxuu horay ugu burburay ciidanka oo siyaasadda galay wuxuu sheegay in midowga musharaxiinta aysan wali ka tanaasulin dibad baxa isla markaasina ay dhawaan iclaamin doonaan maalinta xigta ee la qaban doono dibad baxa nabadeed sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay inay dibadbaxa sugi doonaan ammaankiisa ciidamo ayaga daabacsan isla markaasina isku weerar ka qaban doona dhanka kale dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin inuu dhaco dibadbax aysan mas'uuliyadda amniga iyagu ku xirnayn walaa cadad weynaha ku nool Muqdisho ayaa sare u sii kacaya kadib markii ay dib u soo laabatay aragtida kala duwanaantii dibadbaxa iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waxaana laga cabsi qabaa inay dhacaan waxyaabo hore loogu digay dhinaca kale dhalinyaro reer Soomaaliland ahay oo si adag uga hor yimid qorshaha farmaajo isla markaasina isku soo bax yar oo gaaban ka dhiga daljirka dahasoon kadibna halkaasi xabad lagu kala eriyay dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa loo diiday inay bannaanbax ku dhigaan fagaaraha daljirka dahasoon ee magaalada Muqdisho sida ay warbaahinta u sheegeen dhalinyaradani oo tiro ahaan gaaraysa 5 qof ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo ugu digay in dalka uu ku celiyay nidaamkii uu ku burburay 30 sano ka hor waxaan saaka u jarmaadnay daljirka dahasoon si dareenkeena dastuuriga ahi aan u cabirno laakiin ciidamadii ku sugnaa goobtaasi waxaan kala kulannay bahdil iyo handadaad waxayna nagu garaaceen liif waxay nagu aflagaadeen inaan dareenkeena aanu cabiri karin waxaan leenahay farmaajo annagoo ka soo jeedna Soomaaliland maanta ciidamadan waxay nagu garaacayaan madaxtooyada horteeda ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyaradaas waxyaabaha ugu badan ee dooda dhalinyaradani ay ku saleysan tahay waa hubanti la'aanta ka soo wajahday hannaanka doorashada ee kuraasta siyaasadeed ee Soomaaliland waxayna ku goodiyeen in aysan jirin cid go'aan uga gaari karta masiirkooda kuraasta Soomaaliland muwaadiniin ayaa leh go'aanna ayaga ka gaaraya madaxweyne wali waan ku ixtiraameynaa ma doonayno in dalku qalalaase galo fadlan dalka doorasho la isla ogol yahay ka qabo waxaadna ogaataa in kuraasta Soomaaliland uusan qof boobaya go'aan ka gaari karin ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka hadashay wuxuu intaasi ku sii daray shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan in filo Soomaaliya aad sharci darrada ku sii joogto waqtigaagii waa dhammaaday fadlan ka soo bax madaxtooyada ma aqbalayno waxa aad dalka ku wado haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliland lama bililiqaysan karo kuraasteena iyo matalaadda aan xaqa u leenahay wiilkaas geesiga ahi ayaa farin u diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa iminka filo Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya xataa wasaaradda caafimaadka aanan tagi karin sidoo kale dhalinyarada ayaa xubnaha ku metela dowladda federaalka oo ay ka xuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed waxay u sheegeen inay ogaadaan inay dad matelaan oo aan cidla laga keenin Alan Sida Media ugu ima warar xaqiiqda ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka